اسبيتال كريت سي او بحياء ديقاع في ماد او تياليه ايا سميي قيمة دميس بقول كيبا لحدن دمان قليمة دا كالدوان اي بوكانا دا ايو قيبتا هاوينكا بيشا بركيسان اي رمضان او جيدا اسبيتال كايا بحياء ديقاعر اه او لحريرا دينا عوضناها اساقو اها اسبيتال كيليا اي سيب بحث او قبتا داوينتا حانونا دا عوضناها ايو بتري جلنتي سا مركا او ضعيفو ريت سي او اي كوغو دياريهين دقاتير اسوغو جرتا سومالي ايا جانبا ayaa sidoo kale lacag la'aan ka digay la kulanka dhaqaatiirta inta lagu jiro bisha Ramadaan. Abdul Fattah Nuur Abdi madaxa xafiiska xiriirka arrimaha bulshada ayaa ka warbixiyay fursada qiimo dhimista isbitaalka. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 23ka bisha March sanada 2023 waxa ay maamulka sare uu ku dhawaaqi doonaa fursado qiimo dhimis ah ee kuwa lacag la'aan ah ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan. waxay ka kooban yihiin laba qaybood qaybta koobaad waxaan ugu bishaareynaynaa dhamaan bukaanada iyo bulshada qaybaha kala duwan in maanta wixii ka dambeeya qaatiirta kala duwan ee isbitaalka nambarada lagu gali doono ay bilaash noqon doonaan marka laga reebo dhaqtarka cudurada wadnaha dhaqaatiirta nambaradooda ay bilaash yihiin waxaa ka mid ah 1 dhaqtarka cudurada haweenka Dr. Reeso Nagina dhaqtarka cudurada caruurta Dr. Hashim Aziz dhaqtarka cudurada guud دكتور مصطفى محيدين هي دكتور كقليمة جود دكتور سياد سيدو كلاتو إسبيتال كوفي بولشيدا سوماليات وقو بشارين ايا إن دمان أدقيد إسبيتال كا لغا باللابا مانتا أي أهيل دونان فرصاد قيمة نميس هبغول كي باللحدن دمان أدقيد أسوا كلا أه شايبار كا قليمة جود قيبت جيف كا دالمدا راجدا كمبيوتر دا يقيبت أي سيو دا bulshada Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay ka faa'iideystaan fursadaas isbitaalku wuxuu ugu talagalay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan in bulshadu ay ka faa'iideystaan qallimada isbitaalku uu sameyn doono dhinaca cudurada guud ama qallimada guud waxaa ka mid ah qallinka iyo daaweynta xameetida qallinka iyo daaweynta baabasiirka qallinka iyo daaweynta eernada qallinka iyo daaweynta qabsinka sidoo kale waxaa isbitaalku uu sameyn doonaa qallimada dhaqtarada haweenka ay qaban doonto waxaa ka mid ah qallinka burooyinka dhinaca minka probiotika ku dhaca ugxaanta sidaha hilibka ka soo baxa minka gudihiisa iyo afkiisa furitaanka tubooyinka minka qallimada ku furanka hooyooyinka iyo sidoo kale qallinka hooyada aan caadiga u dhali karin waxaan ugu bashaareynaa bulshada inay ka faa'iideystaan fursadaas kusimaha agaasimaha isbitaalka Red Sea Maxamed Xasan Maxamed ayaa sheegay in ujeedada qiimo dhimista ay tahay in bulshada ay ka faa'iideystaan inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan bismillaahir rahmaanir rahiim Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaba waxaan leenahay Ramadaan Kariim maanta waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed haddii aan nahay isbitaalka Red Sea aan kaga faa'iideyno bisha Ramadaan awgeed inaan adeegyada qaar aan uga dhigno bilaash annagoo yacni la kaashanayno Allah subxaanahu wa tacaala markaan aan ogaanay in yacni ummad badan ama ummadda Soomaaliyeed ay dhamaanteed ama badankeedba ay dhibaataysan yihiin sidaas darteed waxaan rabnaa bishan Ramadaan inaan qiimo dhimis fiican ummadda Soomaaliyeed aan u sameyno maadaama dhibaato badan ay jirto ummaddana aysan waxyaabaha qaar ama adeegyada qaar oo aysan iska bixi karin annagoo isbitaalka Red Sea waxaan diyaar u nahay in ummadda bishan Ramadaan aan culayska saaran inaan ka dulqaadno ka qayb qaadano inaan ummadda aan garab istaagno annaga u garab istaagayno caafimaadka ummadda aan u hayno waa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu fursadan ayaa ku eega inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan Zakariya Axmed Muuse TV Kishabelle Muqdisho